taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in hoggaanka ciidanka booliska iyo sidoo kale qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha dalka ay qorsheynayaan in tababar ay u furaan qaar ka mid ah hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliye Xijaar ayaa sheegay in baarayaasha xarumaha CID-da iyo kuwa kaleba ay muhiim u tahay inay helaan tababar, maadaama uu yiri in taliska ciidanka booliska uu yahay meesha ay ka soo bilaabtaan dacwadaha dadka ay keensanayaan. Dalkeennu anaku maanta wuxuu ka baxayaa Dalcad, buu ka baxayaa, wuxuu ka soo baxay meel hoose. Waxaan rabaa meeshaa sare inaad idinka gaarsiisaan. Marka waxaa laydinka rabaa garsooraha caadiga ee dalalka kale effort ka badan, xaqiijin ka badan kiiskaasi meesha ku dhammaanayo, iyo dadaal ka badan inaad la timaadaan. Laydinka rabaa hawl adag oo laga yaababa imkaaniyaadkeedu inuu iska yar yahay, oo la rabo cadaalad inaad muxuu ahaa furto dadka aad garta u qaadaysaa naftoodu, dad hadda dagaal ka soo baxay oo muxuu ahaa si xaqiiqdeeda loo gaaraa ay adag tahay oo dulqaad u baahan tahay inaad ka dhex shaqaynaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmilayaa inaad dulqaad u yeedataan baariska kiisaska iyo kabaaraan degista iyo xaqiijinta si aad u gaartaan gungaar saxa. Waxaan aaminsanahay aniga ciidanka aan madaxda u ahay booliiska oo dacwadu ka soo bilaabato ayaa aasaas u ah iyaga naftoodu inay sidaan oo kale muxuu ahaa siminaar loogu qabto, maxaa yeelay waxay u baahan yihiin iyada naftoodu sida hadda idinka muxuu ahaa laydiin siiyey tababar garyaqaan iyo xaaladda dalka oo garyaqaanadii baraadkada geli jiray ka horreeya. Annakana insha allahu tacaala guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha rafaanka iyo gobolkaba iyo xeraalintaba waxaan hadda qorsheynaynaa inaanu baarayaasha dembiyada saldhigyada iyo xarumaha CID oo kale iyo inaan iyagana tababar u furno oo muxuu ahaa baraarujin iyo wacyigelin iyo kala saarid aanu ku bilowno si aanu dhammaanteed hal mar isula jaanqaadno. Waxaan idiin rajaynayaa dardar cusub iyo dhiig cusub inaad ku soo biiri doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Qaybta labaadna marka ay weliba soo baxdo cadaalada aad ku soo biirin doontaan. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.